حانو هادا وريسي لانكا خدكا تليفون كا عن ولايا لندو نا سياسي ايد حسن موسيه ياسيقا وحان وحكاوي دين دونا عرمب بدن وكمدا خلافكا سياسة دادا لانكا دورشوين كا حيركي دوان وانسيحي مدحوينها مريكا كتشو بيردن يوالي با ضبكالي وآدو مهيمة وغورين وحانو كوبلابينا إن حيركي مدحوينها مريكا كودوان أزحيي إيها إن سومال لان وليشو علاقات توسا بل حيركا سيسي ديبو كولوم وغضي إن سياسي إيد حسن موسى بسم الله الرحمن الرحيم ولا المحمد أمين أدبان إدين سلام يا أديو بهذا تي في غريال تي في با إن حيركا مدحوينها إن دلك مريكا كجو بايدن وصحيحي إن لو ما الموت كهور وحالي ده وحركة الدفاع قرنك مريكن NDA National Defense Authorization عيالي ده يو سند والبع وإن برلمان كودو وسيدينا لبقى لك كوبان أيا أنصحية كونغرس كيو سندك سيدا ميشان يد الله أنصحية سند والبع أيا سياسة الدفاع دلكنا إن دلك مريكن كو أنصحية سند والبع برلمان كودو بركا إن سومالي لاند وحي كتيرتي حركة وأفر كنيو سيدت بغل إن أوبيج يولي بشرشر أوبيج ككوبنا أي سومال لأنه كتيرتي إن أرتا إن مدل فهمه إيو معها الشيء دلك مريكا كي سومال لأن كلا صحيح لأن سيدة مرمركا كاركو اللور ديگا إيو إيو حير أي مريكا كو يغو إن دحير كا دفاعي قود مركا نقلو أمبا كلوزيو lugu daray oo Soomaaliland qoseeya oo Soomaali Soomaaliya ag yaala weeyaan horta marka in waxa kale oo jiro lagu khalda xeer gooni oo hoon ilaa isagu laansixin oo la yiraahdo in Soomaaliland Partnership Act oo isagu ilaa imka laansixin ayaa bilihii hore oo dhan senatka iyo congresska rakamidi xildhibaan kamidi wada wadeen laakiin إن نسيب دهو ما إن لما أنسحين أو لو مجد بين حقي عودك يجا خلاف إن حقا أريمه يبدي دفاع أو جيد لكن إنت اللي سلقرت وإنت اللي قصو دريمك إن حرك الدفاع قرنك مريكنك مكا واحد سويدين مدن إن محا فايدو إنو قجرت فايدو إنو قجرت واحد نقون كرتا إن in maraykanku uu rabo inuu xog dheeraad ka helo Somaliland marka feasibility study yani in la baaro oo in xaqiiqo raadis in la sameeyo maraykanku sameeyo oo Somaliland marka report amba warbixin ay wasaaradda arrimaha dibadda ka diyaariso oo marka ay gudbiso bisha Juun ee sanadkan ugu dambeeyay in baarlamaanka amba golaha kongreska iyo senatka ay u gudbiso gudiyadooda qaabilsan arrimaha dibadda iyo difaaca marka taasa faa'iidadu ku jiraysa waayadoo Somaliland saarayo marmarna lagu darayo oo federal member state ka amba in dowlad goboleedyada kamida federalka in la admodisho in la barbar dhigayo siduu u qorin yahay qoraalku hadii la wada akhriyo waxaanan kula talinaya dadka reer Soomaaliland siiba siyaasiyiintu inay qoraalka wada akhriyaan marka qoraalku mid aynu inagu qornay maaha waa mid ay Mareykanku diyaarsadeen ay qorteen laakiin inaga ayay inoo taala waxyaabahan inaga anfacay inaynu marka feasibility study la sameynayo aynu kala hadalno feasibility study-gaasina in aynu ku dadaalno inuu nuxurkiisu noqdo warbixinta laynaga tabinaya in Soomaaliland qaran madax bannaan ay tahay sinaba u yeelayn inay Soomaaliya sinaba u hoostato hadday tahay in deeqo la bixinayo iyo hadday tahay siyaasad kalaba ay qaranimada la ilaaliyo madax bannaanideeda taa waa runtii muhiima oo ay tahay in qaranka Soomaaliland ama xukuumadda Soomaaliland ay fuujignaato ay ku dadaasho inay sameeyso hadii la hayraa waayey Iid Xasan Muuse adigoo ino soo koobay waxaan doonayaa inaan wax ka weydiyo bal khilaafka dhanka siyaasiga ee Soomaaliland ka jira ee ku saabsan arrimaha doorashooyinka bal khilaafkaasi sidee buu kula muuqdaa walaal khilaafkani waa khilaaf la abuuray waa khilaaf walba dalkeena ka jiraana waa mid
aynu gacanteena amba siyaasiyiintu gacantooda ku abuuraan. In waxaynu ognahay 2022-kii in madaxweynaha iyo labada xisbi mucaarid ay ku heshiiyeen in la qabto doorasho isku sidkan oo golihii wakiilada iyo golihii deegaanka ah. 2022-kii bay ahayd waxay naga xigay iminka 2 sannadood. Labadaas sannadood waxay ogaayeen markaa ay taa ku heshiinayeen in 2022-ka tii xisbiyadu dhacayso tii madaxweynuhuna ay taagan tahay. Markaa waxay isweydiin mudan oo shacabkuna inay isweydiiyo ay tahay war ragga markaa yacni xal raadin waaye doorashada golaha deegaanka iyo golaha wakiilada la ysku sidkayo isweydiin waaye war tii ururadana sidaynu u qabannaa dhigtay yidhi amba ku heshiiyey in ururahan la qabanay takale toos loo galo amaba yidhiba marka ay timaado aynu ka hadlayna ya de waa in la ogaado inay mas-uuliyad darro ay samaynayaan oo hadduu madaxweynuhu xitaa uu ilduufay u khaldamaynu mucaaridku ilan mucaaridku waxa loo samaystaa inay xukuumadda toosiyaane inay mucaaridku qabtaan bay ahayd yidhahaan madaxweyne kaa yeeli mayne bal horta haddii aynu golihii deegaanka raacinay golihii wakiilada sida aynu ka dhigayn sida loo gelayo doorashada ururada waa inaynu de horta isla waafaqnaa iminkaynu sida aynu ku heshiinaa labadan laysku sidkayo iyo kuwa soo socdaba ta madaxtooyada iyo ta ururadaba waqtiga la qabanayo laakiin lama odhane waa lays dhigtay oo waa amba wax galaa lagu heshiiyey dan iminka ummaddii la wareerinaya iminkana horta xaqiiqada waxa weeyaan berri waxa dhacaysa oo 26-kii ah amba waaba 26-kii December saacadaha inooga haray liisankii xisbiyada dhacaya ururadii waxa la geliyey shaqo oo sida xeer number 14 dhigayo waxaa diiwaangeliy waxa la sameeyey kala reebistii facekii koowaad iyo labaadba waa la maray oo maanta waxa soo baxay baa la leeyahay 10 urur 10-ka urur waxa la siiyey shahaado ku meel gaar ah oo ah urur siyaasadeed markaa berri marka laga bilaabo haddii sharci la eegayo 3 xisbi qaran iyo 10-kan ururba waa isku maxay haday isku darajo oo si kumeel gaar ah ayaa ay u sugayaan in doorasho la qabto. Markaa ta ugu wanaagsan wax weyaan maanta inuu madaxweynuhu intuu iskugu yeedho 3 xisbi iyo 10-ka ururba uu yidhaaho war maxaa kalaa ama xeerkii hadday amandman lagu samaynayo golaha wakiilada la geeyo la amandgareeyo amba ta ugu dhow waxa weeyaan maadaama wax xisbiyada teediina ay dhaceen oo maanta hadday xisbiyadii laftigoodu liisankoodii uu dhacay uu saacado inaga xigaan inuu dhaco in doorashadii ururada toos loo galo kadibna 3-da soo baxa tii madaxtooyada ay galaan 6 bilood kadib markaa in xal siyaasadeed la raadiyo raalli laga wadayaha wanaagsan laakiin dalka sidaan ani aragtidaydu tahay 3 xisbi ee garan kari waayey 2 sannadood 2 sanno xitaa may dhamayn markay doorashadii golaha wakiilada ku heshiinayeen iyo golaha deegaanka isku sidkan iyo waqtigay ku ekeed maxay haday ururada in la furo 2 sanno xitaa may dhamayn markaa raggaa waqtigaa garan waayey war ummadda u taliya oo ilan laydiima dooran inaad dhacdada iyo arrimaha maalinta maalinlaha un ka talisaane ina 5 sannadood 10 sannadood 20 sannadood ummaddan loo fikray u baahanta markaa ragga garan kari waaye 2 sannadood wax ka yar arrinka inaga xiga aynu kasii tashanno in waxa runtii ma mudna inay qaranka hogaamiyaani in xisbiyo cusub oo aragti siyaasadeed iyo mabaadi siyaasadeed lehi dalkan usoo baxaan ayaa wanaagsan in ummadda reer Soomaaliland waxaan kula talinayaa inay shiilaan oo ururkii aan mabdaayo siyaasad hufan aan ku salaysnayn wax kale ku salaysan qurun iyo maxay ahday qaybqaybin iyo qabyaalad ku salaysan inay diidaan oo ay u codeeyaan kay ku tuhmaan inuu mabda ku taaganyahay inuu qaranimadooda ilaalinayo difaacayo oo aanu siyaasad ah lanama aqoonsana aanu dalka ku dhaqayn ee qaranimada Somaliland uu maxay ahday siday tahay u dabaqayo insha allah xisbiya sidaasi sidaa u fikiraa inay dalka usoo baxaan ayaan ilaahay uga baryayaa shicibkana aan kula talinayaa inay insha allah ay doortaan haddii ilaahay yidhaahdo. Waa yahay daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa siyaasi Iid Xasan Muuse. Aad iyo aad baad mahadsantahay.